وحرب أورية على هذا المؤمنين أنفسهم دوي. وما سنت إدريس. هرتو عن أمها إنا يا بقول كي بقول عدد الصوماليات قيمها بدن يكون يلا بقول يقفوت جرا سلام حسن وقت وذا قالي أخذ بحنا يا إدريس كتوضا. أنت سكت حرب أنا سقي حن أشياء قطب كل جدود عيو في سيا هاي فرماجو مكليتس با حاول مكليتس سير قبل يجوه رسالة حمر جودي فرحة إيش أختي قف كمركي مال لقول لمبرينا يو وحولية هاي سبب وحصل له وشيء جايو فرماجو شخصي قال لي رادو رحولنا وقتي وكذا ما ذي إنه كليتس يا هاي وحاس سبب وآه مع الدين وآه سيد وغسو هرجيدو قف كسته أو إذا كارك تدوان إنه وارك عدو oo ciidamada Soomaaliyeed uu ku ababiyay in uu yahay qof cadaw ku ah dalka iyo dadka weyna kala duwan tahay qofku inuu cadaw ku noqdo ama uu ka soo jeesto aragtida qof hoggaaminaya dal ama koox taas bedelkeeda astaamaha kaliya tabiska meesha ugu dhow ee lagu cabiri karo waa inuu san ogolayn xurriyadda qowlka waa inuu san u adkeysan karin hadalada kaga yimaada dadka siyaasada kula loolamaya waa inuu san u adkeysan karin dareenka shacabka oo bandhig loo sameeyo sida banaanbaxyada oo kale intaas oo dhan farmaajo wuxuu u diiday si shakhsi ah taasana ka dhigan in uu yahay qof lagu sheegi karo kaliye taliye halkaas waxaa ka cad markii dooda sir dhab ah loo gudagalo farmaajo inuu yahay kaliye taliye astaamihiisa ma soo sheegay intaas kadib gudaha hadaan u sii galo wuxuu san ogolaan karin sida bakay sheegay in uu yimaado warbaahinta madaxa banaan anigu waxaan ahay wariye ka shaqeynaya xamar iyadoo farmaajo uu san dalkaas joogin dibadda uu kuma qeyahay isagoo joogana waan ka shaqeeyay qoysta farmaajo laga qabo waxaan ogahay maalintii la doortay maalintii ka horreysay oo 7 Febraayo ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay xildhibaanadii markaas lagu sheegay in ay yihiin xildhibaano markaas madaxweynaha xilka hayay Xasan Sheekh Maxamuud Daacad oo ah raban in ay doortaan biri oo taariikhdu markaas ay ahayd 8 Febraayo 2017 markii uu hotelkiisa ay ku kulmay farmaajo isagoo musharax ah kaadida nacshan waayay warbaahinta ayuu u yeeray nin aan rabin hadda halkan magaciisa ka sheego oo xiriiriyo u ahaa warbaahinta iyo ololihii farmaajo ayaa koox wariyaal oo anigu hoggaaminayo soo wacay noona sheegay inuu farmaajo hadli doono isagoo ka hadli doonana arrimaha masiiriga ee dalka quseeyo waxay 7 Febraayo 2017 farmaajo erayndii ugu horeeyay ee su'aalo markaan weydiinay aan kaga hornimid waxay ahayd in wariyaashii su'aalaha weydiiyay uu qabiiladooda wax ka sheegay oo uu yiri waa dadka u baahan in dalka xoreeyo marka qof aaminsan inuu argoosto qof aaminsan qofkii isaga ka aragtay duwan inuu qabiil kaga soo horjeedo horta ma noqon karo hoggaamiye waxaan aragtay ahaan ku raacsanahay gabadhii iga horeysay ee tirikada ka yimid haddana xamaran jooga oo ah in farmaajo dalka iyo dadka uu qatar ku yahay sabab aan ku sheegay mar kale sababtu waxay tahay haddii aragto qof madax ah ama dal dadka in dhaqanka laga naxib yahay wuxuu ku soo haadaan sida daradeed intenaan hadda caawi joogta ama inta ugu sareysa waxaan ku dhahaa maamulka qolkan waa dad Soomaaliyeed oo qof kastaba isin gaar bulsho Soomaaliyeed ugu xirantay fariintiis haddana waxaa laga yaabaa in qofkeenna uusan maanta tagi karin Soomaaliya taasoo naftiisa ay khatar ku geliso si guudiisa gaar marka dadku marka waxay isugu jiraan dad madax la raba inay ka waalan oo aysan xaqiiqda dhadhansiinin iyo dad raba inay runta dhadhansiiyaan shakhsiyan waxaan ku jiray wariyaal markii ay shaqeynayeen farmaajada la doortay kadib laga mamnuucay in ay galaan xarunta looga arkay Soomaaliya oo afila Soomaaliya aniga farmaajada oo jana hor istaagay meelo u shirar jiraad ku qabanay ciidanku uma adkaysan karaan inaan hor istaago madaxweynaha anoo ah wariye Soomaaliyeed sababtoo ah waxay og yihiin inaan ahay qof yaqaan xaqiisa inaan ahay qof qodobka uu ka hadlayo ku jaalan jigreen karo su'aalo ka weydiin kara sida daradeed dalka iyo dadka hadii aan laga qaban anigu waxaan u arkaa inuu wadanku haadan ku dhacaayo marka la ku celinayaa sababtuna waxay tahay Soomaaliya dowladnimada ka jirta ee farmaajo uu ku hoggaaminayo waa in laga naceb yahay qofka indhargaradka ah
تصالح وقفوا ذنوب حيهاي ضد كسوماليات معناها ليه ضلك دبتجوجي كيهن إذا ما دينا وحال لقبيري إن ضد كاسي أيهن عذوق ضد كي ضلك لكن ما أنا وق ضد كارك تجون كلية فرماجو مركا أستان كستو كلية تلس لجيه لها أنا وأنا قف كلا أسر تصالح قادنين فرماجو على جهلا علي أيضاً هذا ما تسن وبوسك عارف أنا كودي إنك استوفتك هذا أنا سكمت كنا هذا أنا بقى عليك اللي لو واحد ليين إذا شكت واحد تير ملحتوه إذا اللي جعلي أو عرفت كده عم فكرت ده حتى والله يعني هيا اللي واحد برينا ودي بقى عليك اللي واحد ليين يدو ود كبار عارك جل برواق برواق الله مرة مرة كقار هيا دسكين نتتاو قلا يقرح هيا بمبونسا ملاقيها وانسداد سيكون علادنا يجي boss wa ma santahay waxa raba horta in la kala fahmo horta aniga in la culadiyo oo aragtida qof kale qaba ee lagu jaalan jigareeyo marna culad ma arko laakiin haddana sida aad sheegtay dadka idaliyada ee dhahay wuxuu soo bandhigaa qaraxyada iyo dhibaatooyinka jira kaliya hal su'aal aan weydiinaya oo ah ma qaraxay mise dagaal meel ka dhicin aan ku jiro wuu dhacay hadii anigu waxaan dhicin aan iraahdo way dhaceen waxaan ahay qof been sheegay oo sharciyadana aan ka weynayn sharciyada la tiigsan karo laakiin waxyaabaha aan ku dhahay waa lagu dagaalkii waxa waaye in aan ahay qof Soomaaliya oo og qofka kale ee wax weydiinaya su'aashu weydiinaya nooceeda iyo macneheeda tusaale hadan kala ku siiyo Soomaaliya waxa laga rabaa wariye markuu su'aal weydiiyo qof mas'uul ah tusaale ugu fudud ninka hadda wasiirka warfaafinta ah wariye ayaa weydiiyay intaad gado ciidama geeyneysan maad gargaar geysan ماشي اللي جربي إنه سؤالش هسك جوابه معناه إنه وح إصدام مريء أودت وليه سؤال وعدي أه جذا حاجاتك طالع وليه إستجا سؤال ويدي أه إجواب هي ما أهن مركو حق هذلا يا أنا وحنا هقف يقان حقي س وحوك هذلا يو نوع الجواب تقوله لي كرو جال الجرين كرا قف كحلك هيا ربطان أنا يقول دوجن إن مدحتوي لا إجنا مدحتوي دو وقت اسمه الصوماليات شخصيات كتنا يانا من ديدو كجوغان ماان تهدي لأي أركو قف سؤالها ويدينا يأوناد كيسان كرن يبنان كان كيستاغو بري أي إيمان كران دوت سؤالها على أدم على أدم وحا سوسين مرن صاحب كنورتو وحان أغماد علينا سيدة عرقتدي سي فكر كيسا وحان أغلو صوب بندقي ووريب ببلغ فيقر أه مركا سوامالي دا صعافة ديد الله إيغو وبغلال بولن سوامالي فري مركا إنوغو علي ادم هل سالو هل سالو فروع الرأي ويديو نيجا يدرسو سؤال فروع الرأي ويديو ادرس ادرس سؤال ما هن وحشود وين يا أمو وريال هالنقطان أما ضدك كوعان كأه إن وحيابها دعي دولة يج أو قرشات لا يعمل كلايان ضدك كمرن حبابي إن سؤال ويديان على وما صدق هاي سؤال شكله هذا ناقص وحرب